asalaamu calaykum wraxmatullaahi wbarakaatu wacan wanaagsan daawadayaal halkani waa s m s t v kusoo dhawaada barnaamijka qubanaha qaarada africa xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaya telefisinka s m s xaruntiisadhexe mqdisho barnaamijka qubanaha waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka dhaca qaarada afrika qodobada xilligaan barnaamijka qubanaha qaarada africa aad ku daawan doontaan waxaa kamid a maxamed didda oo ahaa musharax muslin ah oo labo jeer utartamay madaxtinimada dalka kenya xabsi todoba sana ah ku qaadanaya dalka maraykanka warbixin xiiso leh ayaan barnaamijka idinkugu haynaa dad badan oo u dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka nigeria iyo weli waxyaabaha sababay shirkaasi gaari ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa nin maalmo ka hor n gubay n gabar e saaxiibba ahaayeen oo dhanka isboortiska orodka caanka ku ahayd udha dalka uganda oo isna maanta geeriyooday hadaba sababta u geeriyooday ninkaas aad barnaamijka ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxan idinkugu haynaa sargaal ka tirsan mucaaradka dalka tanzania oo qaab la yaableh loo dilay kadib markii ashita lagu shubay booliska dalka geni bisowna waxa ay gacanta ku dhigeen sida ay sheegeen ku dhawaad saddex tan oo nuoca daroogada kookeynta loo yaqaano oo saarneyd diyaarad ka timid dalka venezuela qodobadaas wixii kale kusoo kordha ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka qubanaha qaaradda afrika ee u diyaar garooba waa hagaagee daawad yaal aan ku bilownaya barnaamijhkeena qubanaha qaarada africa maxamed dida oo ah musharaxa labada jeer u tartamay xilka madaxtinimada dalka kenya ayaa waxaa la sheegay in toddobo sano oo xabsi ah lagu xukumay gudaha dalka mareykanka gobolka rineo ay ka tirsan dalka mareykanka waxaa ku xiran oo xabsi toddoba sano ah ku qaadanayo maxamed abdulleh dida oo ah musharaxii hore ee eh, xilka madaxtinimada dalka kenya oo isku soo taagay kadib markii lagu helay uh, kiisas uh, in lagu soo oogay oo dacwado ah ninkan diida oo lagu eedeeyay inuu uhandiday qof xiriir kala dhexeeyay oo aan la shaacin kuna muteystay muddo laba sano ah halka kiiska labaad uu yahay inuu jebiyay in amarka xayiraada ah eh, ee dalka maraykanka uu uh, ku muteystay shan sano oo xabsi ah waana sababta toddobo sano uu xabsiga uu ku jiro sida la sheegay xabsiga mig madi ee gobolka ilineo ee dalka mareykanka ayuu ku xiran yahay tan iyo marka la eego taarikhdu markay aha sadeedii tobankii bishii novembar sanadkii labadii kuna laba iyo labaatankii waxaana xabsiga la xisaabiyey afar iyo labaatan saac oo laba maalin ah maxamed cabdu dida oo ahaa musharax eena madaxtinimaha dalka kenya usoo tartamo laba jeer ayaa markii waxaa uu ahaa wadaad aftahan ah iyo macalin laga yaqaanay gudaha dalka kenya wax badana bulshada dalka kenya gaar ahaan kuwo muslimiinta waxbadan ayay ka yaqaaneen maxamed waxa uu laba jeer uu noqday musharaxa u, u, musha u taagan madaxweynaha dalka kenya balse kuma guuleysan oo xilkaasi mowsan qaban wadaadkan aftahanka ah ayaa markii dambe waxa uu aaday dhanka mareykanka ugu dambeyn lagu xereey waxaa la sheegay in toddobo sano lagu xukumay islamarkaana lagu hela dembiyo kala duwan oo la xiriira in uu dad u hanjabay islamarkaana uu jebiyoy sharciga xayiraada ee dalka maraykanka sida warbaahinta dalka kenya iyo tan maraykanka ay maanta ay daabaceen weli waxaad daawanaysaan barnaamijka qubanaha qaaradda africa iminkana waxaan eegeynaa dad badan ayaa ku dhintay shil gaari oo maanta ka dhacay dalka nigeria ugu yaraa inta la xaqiijiyay contin seddex ruux ayaa ku dhintay bartamaha gobolka neger ee dalka nigeria kadib markii booyad shidaal waday ay ku dhacday gaari xamuul siday rakaaba hay-adaha gurmadka deg deg ee dalkaasi ayaa waxay sheegay in shirka ka dhacay uu sababay qarax xoogan oo dabka muddo dheer holcayay ka dhashay agaasimaha guud ee hay-adda cabdalla baaba ara ayaa waxa uu sheegay kooxaha gurmadka in loo diray goobta si ay e xaalada u maareeyaan agaasimaha guud hay-adu waxa uu sheegay in waahda xaaladaha deg dega ah ee gobolka nigeria inay dhimashadu a intaasi kasii badan karto maadaama dad dhaawacyo halis aqaba ay e ku jiraan dhimashada waxay hadda kor u kacday sagaal iyo konton qof oo mr mid kamid ah dadka sida xun u dhaawacmay uu dhintay isbitaalka iyo wax badan oo laga helay goobta shilka uu ka dhacay ayuu yidhi mas-uulkan afhayeenka nawaaxda xaaladaha degdega dalkaasi ayaa waxa uu sheegay nigeria in lala tacaalayo qaar kamid a dadka dhaawacyada halista qaba ee uu soo gaaray booyadan ayaa la sheegay inay shidee shidaal badan taasi oo sababtay in guryo halkaasi ku yaalay wadadah inay ku godoontay kadibna ta ta ay gubashadaasi ay badisay dadka inay halkaasi waxyeelo kasoo gaadho waa mid kamida shilalkii ugu qatarta badnaa ee muddooyinkii ugu danbeeyay ka dhacay dalkaasi nigeria um, weli waxaad daawaneysaan barnaamijka qubanaha qaaradda africa iminkana waxaan eegaynaa n nin maalmo ka hor aan barnaamijkan kusoo qaadanay oo si arxandaraha u gubay gabar ay saaxiibba ahaayeen oo orodyahan u dhala dalka uganda ayaa la sheegay in maanta isna uu geeriyooday waxda isbitaalka weyn ee moy ee magaalada eldored ee ismaamulka usiin gunc ayaa ku geeriyooday ninkan lagu magacaabo dison nidam oo ay wada sheekeysan jireen orodyahanada u dhala dalka uganda oo idana lagu magacaabi jiray rebese jetegi haweeneydan orodyahanka ah ee u dhala dalka uganda balse ku nooleen dalka kenya ayaa waxa ay xiriir jaceel uu kala dhexeeyay nin kenyaan ah kaasi oo markii dambe markii iskhilaafeen ah uu gubay waxaa la sheegay in maalmo ka hor ay aheedda markii haweeneydu ay u geeryootay dhaawac kasoo gaaray dab uu gurigeeda qabadsiiyay ninkan maanta geeriyooday maamulka isbitaalka moy ayaa xaqiijiyay in nidaami uu xalay geeriyooday dhaawacadii kasoo gaaray falkii uu u geystay saaxiibtii hore waxaa lagu daaweynaya qeybta daryeelka xaaladaha deg dega ee loosoo gaabay i c u islamarkaana waxaa la doonaya marka uu soo caafimaado in maxkamada soo taago islamarkaana lagu fuliyo in xukunka la xiriira inuu si ulaka ah ula u gubay gabadhanuhdaka yuganda balse saaxiibo ahaayeen balse isku hilaafeen arimo qoys sababaha uu ninkaan u gubay ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay arimo maseer iyo sido kal arim qoys taasna ay keentay in uu dhibaatadaas u geysto balse isagana dhibaato ayaa soo gaadhay oo debka uugabadha usaaiibada ahaayeen ciyaaryahanada dalka gdhalatay uu ku gubayay markii guriga dabka qabasiiyay ayaa isa dhaawac alikasoo gaaray taasi oo markii dambe booliska ay gacanta kusoo dhigeen isagoo dhaawaca balse isbitaalka la geeyay kadib uu u geeriyooday waxaa ka horreysay gabadha uda daka yuganda oo ahaa orodyahanad ciyaaryahan ah oo dalka yuganda caan ka ahay taasi oo hore an barnaamijkan qubanaha dikugu soo gudbinay geeradeeda balse ninkii n falkaasi ka dambeeyey ayaa isna maanta geeriyooday sida wararka ay tilmaamayaan wili waxaa daawanaysaa barnaamijka qubanaha qaaradda africa iminkana waxaan eegaynaa daawadayaal sargaal ka tirsan mucaaradka dalka tanzania ayaa waxaa u dhintay qaab la yaable kadib markii ashito lagu shubaya xisbi mucaaradka ugu caansan dalka tanzania ayaa waxa ay sheegeen in sarkaal ka tirsan xisbigooda la waayay todobaadkii hore la helay meydkiisa oo ay ka muuqateen garaac iyo ashito wejiga looga shubaya madaxweyne semu saluxu xasan oo ah haweeneyda madaxweyneha ka ah dalka tanzania ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga tacsiyneyso dhibaatada soo gaadhay ninkan ka tirsanaa mucaaradka balse waxa ay dabcan siisay xanibaadii hore mucaaradka dalka uu yaalay bariga afrika si deg deg ah u cambaareysay dilkaasi qoraal ay soo dhigtay barta twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay in maamulkeedu aanu raali ka ahayn in fal noocanoo kale ah loo geysto dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka ah haweenedan ayaa waxaay sheegtay inay aada u cambaaranayso kooxii falkaasi ka dambeeyey koox hubeysan ayaa jimcihii waxa ay afduubteen cali kiba oo ah xogeyaha ka tirsan xisbiga jadema kaasi oo ka yimid xarunta ganacsi ee darusalaam kuna sii jeeday magaalada dekeda leh ee tanga magaalada tanga meydkiisa ayaa la helay sabtidii sida uu sheegay hogaamiyaha mucaaradka freeman mawaga oo goor dambe oo maalintii axadda la hadlay warbaahinta uu sheegay inay baadigoob ku hayaan ninkan oo ay la-aayeen balse maanta la helay isagoo meyd ah isle markaana dhaawacyo ay jirkiisa ka muuqdaan wejigan ashita loogu shubay waxa uu sheegay in baaritaan meydka ay ku sameyn doonaan waxa uuna ku booriyey madaxweynuhu inuu sameeyo guddi baara dhimashada ninkan siyaasiga ah madaxweynaha ayaana qoraal ay soo dhigtay waxay ku sheegtay ina ka codsaneyso hay-aadaha baaraya warbixin quto dheer inay ka bixiyaan weerada ashitada ahi waxa ay caadi ahaan ka yihiin dalka tanzania halkaas oo qaar badan oo ka mid ah mucaaradkii hore loogu jirdilay ama xitaa lagu toogtay oo loo dilay waxaan inta badan dhacdaa in dadka siyaasiyiinta ay ka aragta duwan dowladda in loo adeegsado in lagu qaado weeraro ashito waxaana taasi ay taha miska caadiya sidoo ay sheegayaan warbixinnada laga helaya dalka tanzania mawemba oo xubno kale oo mucaaradka ah ayaa maamiil l soo dhaafay loo xiray kadibna lasii daayay iyaga oo aan wax dembi ah lagu soo ogin xilli ay qorsheynayeen iska soo bax siyaasadeed falkaasi oo mamnuucay maamulkii hore dalka tanzania ka aramiji balse markii dambe ay ogolaatay haweeneyda madaxtinimada dalkaasi haysa ee sami salax salo xasan oo ah haweeneyda tala dalkaasi tanzaniya xukuntaa haweeneydan ayaa waxay sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradka aysan dhigi karin wax dibadbaxyada balse ay dib usoo deysay markii mucaaradku ay arintaasi ka godoodeen mucaaradka dalka tanzania ayaa aada uga xumaaday dhibaatada loo geystay mid ka mida siyaasiyiintooda uga caada dalka tanzania ey muddo a la-aayeen saddex maalmood ah kadibna maydkiisa ee ka hela meel duur ah isagoo dhaawacyo halisa qabo islamarkaana wejiga ashita looga shubay dhacdada ayaa whado aada u hadalhayn badan maadaama dalka tanzania lagu tilmaamo inuu kamid yahay wadamada aada loogu cabiriyo dhanka dimuqraadiyadda islamarkaana aan la ogoleen dhadhaqaaqiyo mucaarad ah weli waxaad daawaneysaan barnaamijka qubanaha qaaradda africa iminkana waxaan eegeynaa dalka ganebisow booliska ayaa waxa ay heleen daloogadii ugu badneed ee abida kadib markii ay gacanta ku dhigeen saddex tan oo kokeyn ah oo ay saarnayd diyaaradda ka timi dalka venezuela n booliska dalka n ganibisow ayaa gacanta ku dhigaya n kokeyntan oo lagu qiyaasay inay gaarayso tira ahaan eena laba dhibic seddex eena tan oo kokeen ah oo siday diyaarad kasoo duushay dalka venezuela dhammaadkii toddobaadkan sidaa ay e sheegeen isla markaana waxa ay e kusoo jeeday caasimada dalka galbeedka afri ka dhaca ee beni bezu sida uu sheegay booliska dalkaasa wakiilada ayaa la wareegay todobaad siddeed xabo oo daroogo ah oo lagu soo geliyay diyaaradda galf stream i v oo intii lagu guda jiray wera weerarkii galabnimada sabtidii garoonka diyaaradaha ee bezu osvald vera oe boolisku sidaas ay sheegeen bayaan ay kasoo baxee howlgal ay sameeyeen ayey ku ogaadeen in diyaaradan ay sido n daroogo tankeeda aada u badan yahay shaqaalaha saarnaa oo ka koobnaa shan qof diyaaradda ah ayaa ku jira laba muwaadino udhash dalka mexico iyo weliba sidoo kale muwaadin kale oo u dhashay dalka colombia ekwator iyo braazil ayaa la xiray oo ku jira duuliyaha diyaarada sababtoo ah baaritaana ayay ku wadaan booliska dalka gani disow insuxdinta kokeynta ayaa kusii badanaysay galbeedka africa gobolku waxa uu noqday xudunta ugu muhiimsan ay maraan daawooyin ka yimaada dhanka latin america daroogada iyo koonfur galbeed asiya u socda sida yurub iyadoo la sheegay in wurbixinta qaramada midoobe soo saartay dhawaana in ay tahay marinka ugu muhiimsan ee kookeynta ama daraagiska daroogada ee ka yimaadhanka laatin america u gudbay asia -e inay maraan dalka galbeedka afrika dhaca ee ganibisow ganibisow gaar ahaan waxaa loo yaqaanaa dariiqa la doorbida ee kooxaha daroogada caalamiga ah horaantii sanadkan wiwiil uu dhalay madaxweynihii hore dalkaasi oo lagu magaca malama basi zana ayaa maxkamad ku taala dalka mareykanka waxa ay ku xukunteyan in ka badan lix sano oo xariga kadib markii lagu eedeeyey inuu hogaaminayo koox caalami ah oo ka gacsato ganacsiga horen daroogo loo yaqaano horekena taasi oo keentay in horweyn adheerade daroogooyinka horweyn ecoken ayaa ah labada darooqo e ugu qata caalamka ee laga soo dhoofiyay dalka latin america isama dalalka latin america markaana loosoo gudbiyay wadamo kamid a africa iyo sidoo kale ashiya qabashada cokenton ayaa waxaa lala kaashaday maamulka dhaqa dhaqangelinta maandooriyaha ee dalka genebesouth oo taageera ka helay dowlada mareykanka iyo xarunta falanqeynta badda iyo howlgalada maandooriyaha ee reer yurub sidao boolisku garsooruhu u sheegay bayaankooda waxaana la sheegay in booliiska dalka ganebisow ay kala shaqeeyeen khubaro dhanka sirdoonka ah ee u dheshay wadamada mareykanka iyo sidoo kale ingiriiska iyo faransiiska oo baadigoob ku raadjooga daroogadani laga keenay dhanka mexico islamarkaana kusoo jeeday een dalka nti e dalka genebisow waxaa la sheegay in diyaaradda laga lahaa dalka venezuela islamarkaan ay kasoo baxday venezuela oo ay soo martay diyaaradaasi lasoo saaray kadibna la doonayay in loogasii gudbiyo wadamo badan o ku yaala afrika si ay usii gasho wadamada asiya iyo yuruba koogheyntan tirada badan ayaa kamid ah waxyaabaha khatarta ah ee wadankaasi inta badan oo caanka ku yahay maadaama dalka ganebiso oo kamid yahay marinka caalamigaa ee daroogada caalamku ay marto marka laga hadlayo qaaradda afrika qadabkaas ee ugu dambeeyey daawadayaal barnaamijka iyo qubanaha qaaradda afrika soosaareha banaamijka iyo sidoo kale mdshirkada beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada soomaaliya beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed soomaaliya beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran ka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadda ee muqdisho dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamigaah ee ku yaalla magaalada wehel ka dhiga beko oo mar walba isticmaal